قodobka labaad ama xirfadda labaad ee hadii aad baratid sidoo kale noloshaada dhan ay isbedeli karto waxa weeyaan marka aad yeelatid aadaabta inaad adiga wax isbari kartid oo self study inaad yeelatid waxaa laga rabaa sidoo kale concrete your ideas waxaad tahay qof nool fikrada ayaa kugu soo dhacay maalintii boqolaal maxay tahay kumanaan fikrada ayaa kugu soo dhacay waxaa jira baaritaan ama cilmi baaris lagu sameeyey dadka siday u fikiraan iyo fikradaha dadka say u abuuraan qof kasta ee bini aadam ah maalintii waxaa maskaxdiisa kusoo dhaca ilaa 8,000 ilaa 6,000 oo fikradood 8,000 ilaa 6,000 oo fikradood ayaa qofka kusoo dhaca maalinta fikradahaasi waxay isugu jiraan kuwa waxtar leh ee haddii la barbaariyo fursado noqon kara waxay isugu jiraan kuwa negatif ah ee maalintii welwelka iyo dhibaato kugu abuuri kara waxay isugu jiraan kuwii lasoo dhaafay iyo waxaan weli la gaaray haddaba haddii fikradahaasi maalintii soo daadanay faraha badan ee aad mar walba sekond kasta kugu soo dhacay aad dhegaysatid ee buug qalintee qaadatid fikradaha wax ku oolka leh aad qortid isla markaana aad ka dhigtid wax la taaban karo concrete the idea marka laga hadlayo waxa fikradahaada daadana ee kugu soo dhacay qor isla markaana ka dhig wax la taaban karo taasoo ah fikradahaasi u bedel fursado fikradaha maalin kasta kugu soo dhaca haddaad fursada u bedeshid waxaa hubaal inaad isbedelis tusaaloo kale waxaa kugu soo dhacay ma waxaad akhrisay buug ayaad akhrisay buug labaad ayaad akhrisay adiga waxaa kugu soo dhacay maadaama buugta aad fahantay inaad adiga buug qortid waa fikir ka waran adoo buug akhrinaya ayaa tiray ama macalinka ninka buuggiisa aad akhrinaysa ayaa wuxuu yiri qof kasta buug wuu qori karaa hadduu bilaabo bilow unbaa lagaa rabaa markiiba fikir waxaa kugu soo dhacay yes adiga wax badanaad haysaa aad bulshada u gudbiso ka waran haddaad buug qortid caruurta sidii loo barbaaray hadaad buug ka qortid ka waran haddaad buug qortid cuntada sida loo kariya aad buug ka qortid ka waran haddaad buug qortid sida maxay ahayd onlineka wax loogu shaqaysto hadaad buug ka qortid ka waran haddaad buug qortid sida ingiliishka loo barto ama luuqad kale loo barto hadaad buug ka qortid waa fikir kugu soo dhacay fikirkaasi markuu kugu soo dhacay waa fikir laakiin ka waran haddii aad bilowdid waxaad u bedeshay fursad fursad ayuu kuu noqday markaad buuggaada qortid buuggaada lacag ayuu sameynayaa maxaad soo saartay marka wax la taaban karo ayaad ka dhigtay fikirkii ahaa ka war haddaad buug qortid waxaa lagaa rabaa fikradaha soo daadanaya ee maalin kasta kugu soo dhacay inaad notebook samaysato ee aad qortid ee aad falanqayn ku samaysid isbuucii hal mar fikradihii aad qortay maxaa dhaxalgal ah maxaa fursad loo bedeli karaa maxaa laga dhigi karaa wax la taaban karo maxaa laga dhigi karaa ganacsi maxaa laga dhigi karaa kuwa dadka waxtar u leh si meesha aad joogtay agaarkaada meel kastoo caalamka aad ka joogtid fursado ayaa agtaada ceegaadan ee u baahan inaad soo saartid adiga inaad soo saartid u baahan sidaa darteed fikradaha maalin kasta kugu soo dhacay ha dayicin oo wax soo saarka leh u yeel wax soo saar fikradahaasi concrete your ideas okay fikradahaasi wax la taaban kara u bedel waad yaabi doontaa markaad aragta faa'iidooyinka fikradaha kugu soo dhaca inaad wax la taaban kara u bedeshid aad dhaqangelisid noloshaada way isbedeli doontaa isla markaana aad tahay qof self study ah ee wax isbara xirfada saddexaad ama qodobka saddexaad ee aan rabo inaad noloshiina ku barbaarisaan maanta laga bilaabana aad ku bedeshid awoodda iyo wax soo saarka adiga aad leedahay waxa weeyaan sharpen your unique perspective waxaa jiro waxyaala aad dadka kaga duwan tahay waxaa jiro hal abuur iyo wax soo saar ama talent waxa la yidhaahdo oo adiga aad leedahay oo ilaahay uu ku siiyey ilaahay subxaanahu watacaala qof kasta ee bini aadam ah ee uu abuuray qur-aankiisa ayuu ilaahay subxaanahu watacaala ku yiri bini aadamka waan abuurnay oo waan karaameynay weliba kor ayaan ka yeelnay maxaa lagu karaameeyey ee xayawaanka lagaaga duwey maxaa lagu karaameeyey ee geedaha lagaaga duwey waay sababtu iyaga way noolyihiin waxaa lagu karaameeyey waxa weeyaan waxaa kugu jirta maskax wax soo saar leh inaad dunidan wax usoo saartid ee aad ka faa'iidaysatid dadkana aad uga faa'iidayso ayaa lagu karaamay ayaa malaa'igta lagaaga duwey ayaa shaydaanka lagaaga duwey ayaa noolaha kale lagaaga duwey haddaba markaa ma og tahay adiga haybadda iyo wax soo saarka iyo qiimaha kugu duugan ee shaqsiyan ilaahay uu ku siiyey weli ma u dhabagashay ma is aaminto inaad wax soo saari kartid oo aad leedahay waxyaalo adiga ku gaar ah ee hal abuur ah ee wax soo saar ah ee fikrada aad ku celin karto inaad leedahay iyo agood weliba saameyn ku yeelan karta bulshada inaad leedahay weli mis weydis may maanta ayaan kuu sheegayaa waxaad leedahay haybad gaar ah waxaad leedahay wax soo saar iyo hal abuur iyo talenta adiga ku gaar ah ee cid kula wadaagta aysan jirin ayaad leedahay oo u baahan inaad soo saartid haddii adiga aad soo saarin ood la dhimanaysaa waxaa jirta maahmaaha oranayso dunida waxa ugu qanisan qabuuraha
waay qaburaha dad inta ayaa ku jira oo meed ah maxay qani u yihiin waxay qani u yihiin dadka fikradaha iyo taalantyadii ilaahay u sii ayaa iyagoon soo saarin oo hindisa iyo fikrad bis ay ka tahay ayaa la dhinta soo sidaas darteed qaburaha waxaa ka buuxo maskax xambaarsaned xikmado fara badan maskax xambaarsaned talent iyo waxyaalo fara badan iyo fikrado oo la dhimatay iyadoon dunida usoo saarin laakiin dunida haday usoo saari lahaayeen wax badan bedeli lahaayeen marka daawaday adiga i daawanaya haddii gabar aad tahay haddii hooyo aad tahay haddii aabe aad tahay haddii wiil yaroo dhalinyaro aad tahay haddii qof waayeel ah aad tahay intaba wax soo saar ayaad leedahay agagaarkaada dadka agagaarkaada bulshada agagaarkaada waxay u baahan yihiin aad wax soo saartid oo aad adiga ka bedeli kartid wax adiga aad bedeli karta ayaa jira ninka soo saaray mobeelka iPhone waa fikirkiisii wuxuu adeegsaday maxay wuxuu adeegsaday uu soo saaray unique talentiga uu lahaa inuu bulshada wax ugu soo saari karo ninka kombyuutarka hindisay ninka tareenka hindisay ninka gaariga hindisay yaa waxyaalahan oo dhan dadka soo saaray ama qofka soo saaray wax soo saarkiisa ama talentigiisa unique ahaa ayuu bulshada wax uga dhigay laakiin adiga maxaad bulshada wax uga dhigaysa maxaa talenta aad leedahay ee maanta aad soo saari kartaa weli ma isweydiisa daawada maanta laga bilaabo waxaan kaa rabaa inaad fariisatid ee aad qortid waxyaalaha adiga aad soo saari kartid aad ku fiican tahay aad ku fikiraysa aad habaqin marka aad tilaabada qaadid albaabada iyagaa isfuri doona marka aad wax ku dhaqaaqdid khasaare ayaad la kulmi kartaa caqabada ayaad la kulmi kartaa waxaaso dhan waxay ku yihiin inaad ku baratid adkaysi macalin ayay ku yihiin isku day oo tijaabi adigu wax tijaabi oo dib hawsu dhigani haddaad wax ku khasaartid wax kalead ku faa'iidi doontaa saan kuu sheegay fikradaha way badiyihiin soo daadanaya mid haddaad ku khasaartid mid kalead ku faa'iidi doontaa ilaa ma aad ka gaarayso heerkaad rabtid oo waxaad rabtid inaad soo saartid dib hawsu dhigin calashaan waxyaalaha dibudhaca dadkeena ku keena ama dhalinyaradeena ay horumarka u gaari waayeen waxa weeyaan marka ugu horeyso horta isma aaminsan inay keligood wax baran karaan marka labaad fikradaha kasoo daadanaya inay waxtar leeyihiin wax soo saar leeyihiin ee fursad loo bedeli kara ma aaminsan marka saddexaadna inaad leedahay hal abuur iyo unique talent wax soo saar inaad leedahay isma aaminsan markaad intaa aamintid ee aad ku dhaqaaqdid ee aad tilaabada qaadid cid ku caawisan waad heli doontaa wax soo saarkiina waad la imaaneysaa marka daawada adiga daawana xirfadahan aan kuu sheegiyo waa muhiim inaad tijaabisid ee aad dhaqan geliso adigaa lagaa rabaa adigaa macalin usu ah maanta laga bilaabo waalid adigaa usu ah ee waxbarashada kugu qasbaaye ila hooyaa kugu qasbi jirta markaad yare adigaa usu ah macalinkii ku qaylinaya gacmaha kaa tumay adigaa usu eh waa inaad adiga wax isbartaa ardaygii wax baranayna adigaa usu eh waa inaad adiga wax isbartaa iskoolkii aad wax ka baran lahaydna mobeelkaada gacanta ama kombyuutarkaada weyaan cid kale aad sugaysa malaha just dhaqaaq hadda dhaqaaq waxaa hubaal ah haddii talooyinkan aad qaadata go-aan aad ku qaadatay aad samaysid oo ficil aad u bedeshid inaad isbedel sanad kadib inaad noloshaada isbedel way ku arkayso cidna ha sugin right now ku dhaqaaq haddii mar kale aan ku noqdo qodobada ama saddexdan qodob ee maanta aad soo qaadana ee qodobka ugu horreey being a self study person inaad noqotid qof asaga wax isbaro oo nolosha arday u noqdo inaad noqotid laba concrete the ideas fikradaha kugu soo dhaca ka dhig kuwa fursada ee la taaban karo saddex sharpen your unique perspective sidoo kale iyadana soo saar kartidaada iyo waxqabadkaada iyo talentiga aad leedahay ilaahay ku sii saddexdaas haddaad dhaqan geliso baa nolosha aad isbedelaysaa.